kulanti wanaagsan aqyaarta hawada nagala xiriirtay. Halkani waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Anigu waa Cabdicasiis Okey. Barnaamijkuna waa dabagalka wararka. Kusoo dhawaada qodobada aan caawa barnaamijka idinkugu hayana waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenkii amniga gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hir Shabeelle iyo cunug uu dhalay ayaa caawa ku geeriyooday qarax lagu tuuray gurigooda ku yaalla magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinno dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa qodobkaasi. Tiro hoobiyaal ayaa maanta ku soo dhacday xerada Xalane oo ay degan yihiin taliska ciidamada AMISOM, hay-adaha qaramada midoobay iyo qaar ka mid ah safiirada caalamka ee Soomaaliya safaaradoodu halkaasi ay ku yaalaan. Ururka Al-Shabaab ayaa sheeganaya qaraxyadaasi maanta ay hoobiyaashaasi ku tuureen xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Qodobada kale aan caawa barnaamijka dabagalka wararka idinkugu hayana waxaa ka mid ah Soomaaliya ayaa maanta xarumo muhiim u ah danta guud iyo bulshadaba ka dhagax dhigtay dhismahooda magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kale ah bangiga kaydka dhiigga Soomaaliya iyo xarunta gurmadka degdega ee wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Soomaaliya. Maxay muhiimadda oo ay u leedahay xilligan iyadoo maalinta berita ay ku beegan tahay 2 sano guuridii ka soo wareegatay musiibadii soobe ee 14-kii Oktoobar qaraxii ka dhacay bartamaha magaalada Muqdisho? Qodobada iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa u diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka. mar kale ismaqal ee wanaagsan aqyaarta hawada nagala xiriiray kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka telefishinka Universal ayaad kala socotaan barta Facebookna si toos ah ayaad naga daawanaysaan. Aan ku bilaabay wararka ay naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan xaafadda Hantawadaag ee galbeedka magaaladaasi Jowhar, waxay sheegayaan in uu geeriyooday gudoomiye ku-xigeenkii dhanka amniga ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hir Shabeelle iyo wiil yar oo uu dhalay oo 5 sano jira kadib markii caawa gurigooda lagu tuuray bam gacmeed sida dadka deegaanku ay sheegeen. Dhawaaqa qaraxa ayaa laga maqlay xaafadaha kala duwan ee degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Meydka gudoomiyaha ayaa la xaqiijiyey in loo qaaday cisbitaalka guud ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana guriga gudoomiyaha uu ku dhintay gaari ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Hir Shabeelle. Marxuumka dhintay ayaa lagu magacaabi jiray Maxamuud Muxamed Cusmaan Sugule oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii amniga ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo wiil yar oo 5 sano jira oo uu dhalay. Marxuumka qaraxaasina waxaa faahfaahintiisa aan ka wareysanaynaa afhayeenka maamulka dowlad goboleedka Hir Shabeelle Daa'uud Xaaji Cirro oo telefoonka magaalada Jowhar si toos ugu jira. Afhayeene, sidee bay ku dhacday in magaalada Jowhar oo caasimadu waa Hir Shabeelle ciidamo kala duwan oo amniga aad haysataan in gudoomiyihii ku-xigeenkii amniga degmada Jowhar lagu dhex dilo oo gurigiisa bam loogu tuuro? Ina illaa wa ina ilaahi raajicuun. Marka hore ilaahay ha u naxariisto gudoomiye ku-xigeenkii maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ee dhinaca amniga, marxuum Maxamed Sugaal Cismaan iyo wiil yar uu dhalay 9 jir ahaa ayaa runtii geeriyooday. Qaraxana runtii waxa u dhacay in guriga dhexdiisa qeyb dhexe oo ay mataqaanaa habeenki ay iska fariisan jireen oo isaga sheekay jireen qoyska ayaa bamba gacmeed kor looga tuuray. Runtii waxyaabahan dhacayna waxay runtii ka mid yihiin musiibooyinka guud oo dalka ka jira, laakiin insha allahu waxaa hadda socda howlgallo baaritaano ah oo maaragtay lagu raadinayo dadka falkaa geystay. Allah ha u naxariisto gudoomiyaha iyo wiilkii yar ee uu dhalay. Sidee baad markaasi amniga ku sugi kartaan haddii Hir Shabeelle oo magaalo kooban oo kilomitirkeeduna uu yaryahay habeen madow bambooyin lagu eeganayo mas-uuliyiintii Hir Shabeelle, iyadoo aan ognahay in jidadka waaweyn ee goboladaasi ay go'an yihiin oo Al-Shabaab ay jareen? Waa mahadsan tahay. Waa ogtahayo dalkan waxaa dhibaato ku ah kooxaha nabadiidka ah Al-Shabaab. Mar walbana waxaa iraadiyaan fursad kasta oo ay dadka Soomaaliyeed iyo dadka mas-uuliyiinta ah ay ku waxyeelayn karaan. Marka dowlad goboleedka Hir Shabeelle iyo dhammaan hay-adaha amniga ee dowladda waxay mar walba diyaar u yihiin inay amniga sugaan. Hase yeeshee mararka qaar waa ay dhacaan falal noocan oo kale ah, kama dhacaan kaliyana Jowhar ama Hir Shabeelle kaliya, kama dhacaan
guud ahaan dalka oo dhan ayay ka dhacaan. Laakiin insha allah waxaan hadda ku dadaalaynaa un wixii hadda dhacay waaba dhaceene in mar kale masiibadan oo kale iyo kuwo lamid ah aysan noogu soo noqon. Hay-adaha amniga hadda waxay runtii ku jiraan howlgalkii ugu cuslaa oo ay ku baadigoobayaan dadka. Waxaas ka dambeeyey qaabka waxay u dhaceenna xoog badan oo buuxda ayay ka keenayaan hadduu alla yidhaah. Marka kulley hay-adaha amniga ma fadhiyaan, amniga magaaladana waa uu fiicnaa. Waxyaabahan runtii dhacdhacay ama hadda falka caawa dhacay oo kalena meelo badan uu ka dhacaa. Marka insha allah waxaan ku dadaalaynaa dadka falkaa geystay inaan keenno, cadaaladda la keeno, la hor keeno, amniga magaaladana sidaan hore uu ahaa mid amniga inaan haddana mataqaanaa ciidamada amniga ay sii kordhiyaan oo ay sii laba jibaaraan insha allahu. Howlgalka aad samayseen aad dabadeed samayseen markii guddoomiye ku-xigeenka amniga bamka uu ku dhintay iyo cunuga yar oo uu dhalay xaafadda hantiwadaag ee galbeedka Jowhar ka dhacday, maxaad ku soo qabateen? Dadka waxay sheegayaan in bam la tuuray uu ahaa. Falkaas ka dhacay horta wuxuu ahaa bam la tuuray oo gurigiisa qeyb dhexe oo fariisan jiray guddoomiyaha iyo mataqaana qeyb ka mid a qoyska habeenkii isaga sheekayn jireen ayuu fadhiyey guddoomiyaha. Gurigana wuxuu ahaa guri kor ka furan, bamkana qaabkaas ayaa un loo tuuray. Dabadiiba markii falka uu dhacay hay-adaha amniga meesha bal control ayaa ka agli dhow hay-adaha amniga maray, isla markiiba wadooyinka waaweyn meeshaas ka baxa ayay xireen. Howlgalkuna waa uu socdaa, inkastoo xilliga ay wax dhaceen iyo waqtiga hadda la joogana ay aada isugu dhow yihiin. Hase yeeshee wixii dheer faafaahin dheeraada wixii kasoo baxa waa idila wadaagi doonaan, laakiin waxaa socda howlgal lagu baadigoobayo qaabkaas ay wax u dhaceen iyo dadka ka dambeeyey, waana lagu guuleysanaya insha allahu. Dadka Jowhar jooga waxa weeyaan dad aada ula shaqeeya ilaha amniga. Waxaan aaminsanahay dadka falkaa ka dambeeyey inay un ahaayeen dad argagixisada ka mid ah, waana lagu dhigayaa gacanta insha allahu hadduu alla tiraali noqdo. Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Daa'uud Xaaji Ciro, afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo isagoo ku sugan magaalada Jowhar telefoonka igugu waramayey. Waxaana wararka haddana soo gaaray ay sheegayaan in magaalada Jowhar gabi ahaanteedba caawa ay soo baxeen ciidamada hay-adaha amniga ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe, gaar ahaan kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay markaasi ku jiraan howlgallo ay ku baadigoobayaan ama ay markaasi ku baarayaan dhacdadii lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii amniga ee gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Cusmaan Sugule iyo wiil yar oo dhalay. Dabadeed markii bam lagu tuuray gurigiisa ay markaa gerida ay kasoo gaadhay guddoomiye ku-xigeenkii dhanka amniga ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wixii warar ay kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan dib idinka soo socosiin doonaa. Dabagalka wararka ayaa la socota. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dhagax dhigtay dhismayaal muhiim u ah bulshada iyo danta guud, iyadoo muddo la naawilayay tan iyo markii Soomaaliya ay burburtay dhibaatooyin kala duwanna loo qabay, baahiyo kala duwanna magaalada Muqdisho si gaar ah ay ugu qabtay in la helo kaydkii bangiga dhiigga ee Soomaaliya, kaasi oo ku burburay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa dhagax dhigay dhismaha bangiga dhiigga iyo xarunta gurmadka degdega oo laga hirgelinayo xarunta wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre ayaa tallaabada lagu dhagax dhigay dhismaha bangiga kaydka dhiigga Soomaaliya dhagax dhigay, wuxuuna ka hadlay muhiimadda uu leeyahay iyo dowladda markaasi tallaabadaasi ay hore u qaaday kadib markii dhowr mar la xasuustay isla markaana loo cataabay dhibaatooyinka ay leeyihiin kayd la-aanta dhanka dhiigga. Iyadoona telefishinka Universal aan nagala hadlaya dhowr jeer oo hore warbixinno ku aadan baahida loo qabo dhanka kaydka dhiigga Soomaaliyana aan ka sii daynay, laakiin maanta ayay suurto gashay in Soomaaliya ay horey tallaabadaasi u qaaddo. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhagax dhigtay dhismaha xaruntaasi kaydka dhiigga Soomaaliya oo dib loogu soo celinayo. Xasan Cali Qeyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka warramaya. Wasiir Fawsiyo iyo dhammaan wasaaradaha qaybta ka ah tubta arrimaha bulshada, waxaan uga hambalyeynayaa maanta inay tahay maalin weyn oo macnaheedu tahay inaan soo dhagax dhignay xaruntii gurmudka qaran ee gargaarka degdega, haddana aan dhagax dhigayno bangiga dhiigga ee Soomaaliyeed oo la dhisi doono.
marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa wasiirada iyo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyay oo suurto geliyay in halkan maanta aan dhagax dhigna dhismahan, dhismahana la bilaabi doono, ayna noqon doonto bangi dhiig u adeega dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Sidaad ogtihiin, berito waa sanad guuradii labaad ee dhacdadii xanuunka badnayd ee 14 Oktoobar oo dhib badan ummadda Soomaaliyeed dareensiisay, laakiin muujisay ummadda Soomaaliyeed wax walba ku dhaca inay isaga yimaadaan iyaguna isku tashadaan. Dhacdadii xanuunka badneed awgeed, wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u gurmaday, talooyinkii ugu horreeyay ay bixiyaan waxay ahayd in la dhiso xarun gurmad qaran, lana dhiso bangiga dhiigga. Waxaan uga mahadcelinayaa dadaalkii ay muujiyeen wiilashii iyo gabdhihii ka shaqeeyay. Waxaan ugu bishaareynayaa in dowladdoodu ay maqashay taladoodii iyo hadalkoodii, xaruntii gurmad qaranna la dhisi doono, bangigii dhiiggana aad u jeedaan inaan dhagax dhignay. Waxaana idinku casuumaynaa inaad noo timaadaan oo aad nagala shaqaysaan sidii loo howlgelin lahaa markii la dhiso. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan iraahdo, halkan ka iraahdo, dadka Soomaaliyeed dhib badan ay soo mareen, laakiin inaan ka fikirayna adeeg caafimaad iyo adeeg waxbarasho iyo bangi dhiig iyo xarun gurmad qaran ayaa iyada lafteeda tusaale u ah horumarka dadka iyo dowladnimada ay sameynayso. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum. Wagaagkaasina wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre oo ka hadlayay dhismaha dhagaxdhigga ee kaydka dhiigga Soomaaliya iyo xarunta gurmadka degdega ah oo markaasi laga dhexdhisayo xarunta wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Soomaaliya ee xaruntii hore ee Hargaha iyo Saamaha ee ku taala ee bartamaha magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu si weyn hoosta uga xariiqay muhiimadda ay leeyihiin xarumahaasi iyo in bulshada si weyn looga baahan yahay inay qayb ka noqonayaan maaraynta haddii Ilaahay idmo haynaga haya ay dhacaan musiibooyin ay markaasi ugu noqon karto mid lagaga gaashaanto, iyadoona horey dhacdadii xanuunka lahayd ee 14 Oktoobar ee ka dhacday magaalada Muqdisho ee qaraxii Zoobe ka dhacayna taasi ay ka dambeysay in tallaabadaasi la qaado. Xarumahani muhiimadda ay leeyihiin iyo gurmadka degdega ah waxaan ka wareysanaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda maaraynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, Muqtar Sheekh Xuseen Jimcaale, oo studiyaha igula sugan. Mudane agaasime soo dhow. Ugu horreyn, waxaad inoo sharaxdaa qaybaha ay ka koobnaan doonto xarunta gurmadka degdega iyo muhiimadda ay idin leedahay. Cabdicaziis, waa mahadsan tahay TV-ga Universalna waan u mahadcelinayaa inuu isku hoolo sidii maanta dhagax dhigii oo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo dhagax dhiga xaruntii qaran ee gurmadka degdega aad xog dheeri u heli lahaydeen. Sida aad ka warqabtaan, waxaa xaruntan lagu dhawaaqay 2017 kadib markii ay dhacday dhacdadii 14 Oktoobar oo ay xarunta hadda ay wasaaradda gargaarka maaraynta masiibooyinka ku shaqeyso ay iskugu yimaadeen madaxda qaranka oo ugu weyn yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed mudane Xasan Cali Qeyre. Halkaas waxaa awood iyo aqoon iyo intaba iskugu keenay dhalinyaro Soomaaliyeed oo kala duwan oo laga soo abaabulay ama laga soo tabataabiyey dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed si jawaab degdega looga qaato dhacdadii dhacday. Taa mid lamida waxaa la sameeyey guddigii aad ogsoon tihiin ee qaranka ee arrinta Zoobe loo xilsaaray. Halkaas marka sidaa hadda ku maqlaysay hadalka daahfurka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed markuu dhagax dhigaayey, waxay ka dhasheen labada xarumoodba in la sameeyo taladii ay keeneen dhalinyaradii Soomaaliyeed ee isxilqaantay ee aqoonyahanada ahaa, taladii ay keeneen ayay ka dhalatay. Anaguna ka wasaarad ahaan waxaan mas-uuliyad naga saarneyd taladaasi sidii loo fulin lahaa. Halley maana qorshii lagu fulin lahaa oo qayb nooga ahaa
tubta arrimaha bulshada qayb nooga ah waxa ilaahay mahadiisa maanta inaan ku guuleysanay waqti dheer kadib in la dhagax dhigo in xarun sidaasoo kale la dhagax dhigo ma sahlana wax fudud ma ahan waxay u baahan tahay dhinacyo badan laga sameeyo daraasaad badan laga sameeyo khubaro loo raadiyo dhinacyo badan ka daraaseeyo kadibna lagu go'aansado intee ku habboon in laga dhigo waxaa intaas sii dheereed wasaaradda gargaarka iyo imaaradda masiibooyinka naftirkeedu curdun ahayd oo ku fac ah xukuumadda maanta jirta ku fac ah oo aan iyada naftirkeeda sal aan hore u haysanin markii mas-uuliyad la saaro inay xarun dhisto marka horena iyada aysan sal haysanin waxaad dareemi kartaa inaysan noqonaynin wax easy ah oo hal mar lasoo haaban kara inaysan noqonaynin laakiin faillahi alxamdu walminna waxaan ku guulaysanay ugu dambayntii wasaaradda ganacsiga oo iska leh xarunta maanta wasaaradda gargaarka imaaradda masiibooyin ku shaqayso harkaa saamaan ilaahdo inay qayb ka mid a u qoondayso in xaruntaas lagu dhiso laguna wareejiyo wasaaradda gargaarka imaaradda masiibooyinka maantana uu dhagax dhigo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed mudan xasan cali khayre xaruntaasi la dhagax dhigay dabcan baahi ayaa keentay qaybaha ay ka kooban tahay sida loogu howlgelayo waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu qabanayo bal waa ay ku cusub tahay bulshadu u sharax waa maadsan tahay xaruntu aslan waxa weeyaan waa coordination waxaa loo yaqaan ama isku xir sidaan la socono markaad rabno inaan ka hadalno xaruntu maxay qabataa waxaa laga maarmaana in shacabka soomaaliyeed wax ka fahmaan waxaa la rabay inay qaban doonto inay wax ka bartaan maxay tahay dalkeenna soomaaliyeed waa dal nugul waaye oo jilicsan laba shay ayuu u jilicsan yahay wuxuu jilicsan yahay saameynada cimilada ka dhasha oo ama noqotaa abaaraha ama fatahaadaha roob yarida iyo wixii lamid a iyo saameynta amniga ka dhalata sida qaraxyada ee sameynayaan argagixisada iyo dadka cadowga ku ah jiritaanka ummadda soomaaliyeed iyo qaranimada soomaaliyeed wax ka dhasha oo ay gundhigna u ahayd talada dhallinyaradii ay soo jeediyeen markay dhacda qarixii 14 October oo birito leh laga yaabo in mar kale loo baroor diiqo waxay u baahan tahay markay wax dhacaan inaan la ordin oo la helo meel isku xiri karta adeegyada kala duwan ee hay-adaha kala duwan ee dowladda ay leeyihiin tusaale ahaan markuu dhib dhaco waxaa laga maarmaan ah kow meeshuu dhibka ka dhacay inay horta kow booliska soomaaliyeed ay tagaan muxuu yahay ama amni inuu tago waxaa laga maarmaan ah hadduu dhib dhacay dhaawacii iyo dhimashadii iyo wixii wax gaareen inay wasaaradda caafimaadka goobjoog u noqoto waxaa laga maarmaan ah ambalaasyadii iyo wixii emergency equipmentiska haddii matalan tusaale ahaan dab uu yahay wax lamida demdemiskii an equipment oo emergency shaqaynaayo inay meesha tagaan waxaa laga maarmaan ah in dhibkii dhacay iyo xogtii markii la wada ogaado in la helo ciddii xogta aruurin lahayd xogtaasna la wadaagi lahayd cidda ku habboon in lala wadaago go-aanna ka qaadato haddii wax culays aada u khatara uu jiro la wadaagi lahayd hay-adaha quseysa oo dadkaasi gargaarka degdega macnaha siin lahaa waxaa loo abuuray marka xaruntu inay noqoto maskaxdii ka soo farcami lahayd xididada ay intaas oo shaqo maxaa ladaayo iskugu imaan lahaayeen iyo sidii loo heli lahaa hal hoggaan oo xogtaasi ayan wada aruuriyo u gudbiya dowladda iyo mas-uuliyiinta xukuumadda federaalka soomaaliyeed oo naga sii sarraysa oo go-aanka kama dambaysta inay ka qaadato macnaha laga rabo in loo sii gudbiyo waxaa dhacaysay markay wax dhacaba in guddi la magacaabo marka wax dhacaba in guddi la magacaabo waxaa looga kaaftoomi doonaa guddiyadii faraha badnayd oo in yar kadib la magacaabaa looga kaaftoomi doonaa waxay noqon doontaa maanta in la helo markii xaruntaas ay dhisanto in la helo markay wax dhacaan intee la aadaa in la garan karo meesha la aadi lahaa in la garan karo yaa lala xidhiidhaa in la garan karo yaa maxaa ladaayo waxaas qabanaayo ama shaqa hebel qabanaayo ee shaqa b shaqa c yaa qabanaayo in la garan karo annaguna ka mas-uuliyaddeena qaadan doonaa waxaana isku xir saari doonaa sida maanta loo dhagax dhigaynaa sida u dhaqsiyaa badan la dhismayd u galno kadibna aan ku guulaysanno inaan coordinationkaasi u sameyno wasaaradaha kala duwan oo shaqooyinka kala duwan ee saameynta ku leh
markuu dib dhaco sidii u gudan lahaayeen shaqadooda una heli lahaayeen halkii ay la soo xiriiri lahaayeen iyo meesha ku shaqaysan lahaayeen. Yaa ka gacansiinaya dhismahaasi dowladda Soomaaliya goormaysa tahay in lasoo gebagabeeyo dhismaha maanta la bilaabay ee xarunta gurmadka degdega? Waa su-aal aad u fiican, aada u mahadsan tahay. Hadda ilaahay hadda doonarka aan hayno inuu naga gacansii doono gaar ahaan dhinaca dhismaha waa dowladda Sweden, gaar ahaan hay-ad la yidhaahda SIDA oo dowladda Sweden macladaaye ka hoos shaqayso safaaradda la shaqaysa. Hay-addaas ayaa bixi doonta dhismaha sida ay ballan qaadeen. Waxaan ka marnaa doonin markii wax la dhiso guri qalalno meel laga taago waxa ma noqonaayo. Gurigu wuxuu baahnaanayaa qalabayn, wuxuu baahnaanayaa dad ka shaqeeya xirfadleya, dad khibrad leh oo expertis u baahnaanaya, ayagana hay-ado kale ayaan ka filanaynaa. Tusaale ahaan qalabayntoo kale waxaa idana ballan qaaday USAID, tababarada iyo shaqaalahaasi in la tababarane ICRC aan ka filanaynaa. Marka waa wax noogu jira meelstoneka arrimaha tubta arrimaha bulshada wayna inoo caddahay. Waxaan rajaynaynaa ewel waxaan la ka rabay in maanta ka hor la dhagax dhigo Diseembarta sanad 31 Diseembarne uu soo gabagaboobo dhismaha. Laakiin maadaama dhagax dhigo xoogaa uu dib u dhacay waa suurtagal inaan sanada dambe oo 2020 wax ka galno. Laakiin waxaan rajaynaynaa maximum waqtiga ugu dhowaanshaha badan leh inaan maxaaladaha kusoo dhameyno. Way ugu dambeyntii bangiga dhiiggana dabcan maanta xukuumadda way dhagax dhigtay oo dhismihiisa ayaa la bilaabay oo keedkii dhiigga Soomaaliyeed markaasi burburay 1990 markii Soomaaliya xasiloon darada ay ka bilaabatay. Si weyna baahi loogu qabay marar kala duwan oo Soomaaliyana dhibaatooyin ay ka dhaceen aad loo tabay oo bulshada Soomaaliyeedna ay baahi weyn u qabtay keydkii dhiigga Soomaaliya oo ay lagu tiirsan yahay un dhalinyaro is-aruursata oo dhiigag bixisa iyo in qofka kale ee u dhow uu dhiig siiya ama nooca dhiiggiisa ku dhow yahay oo dadku ayaga baadi goobtaan dhiigiga oo aan la helin xarun guud oo kayd dhiiga. Muhiimadda arrintaas ay leedahay iyo khaasatan magaalada Muqdisho oo dhowr milyan oo Soomaali ay ku nooshahay, muhiimadda arrintaas ay u leedahay? Cabdicaziis, waxaan u maleynayaa muhiimaddaas inay aad u caddahay. Bangiga dhiigga xukuumaddii hore ee burburtayna waxa weeyaan wuxuu xarun weyn ayuu ku lahaa. Xukuumaddaanna hadda ayuu Ilaahay qadaray inay ku guuleysato in la dhigo. Waxaa tusaale noogu filnaa dhibta dhacday 2017 October 14 dhacay. Waxyaabaha ugu dhibka badan leh oo lagu rafaado waxaa ka mid ahayd sidii loo heli lahay dhiigaga, gaar ahaan dhiigagu qaarna waxa weeyaan waa sahlan yihiin, qaarna waa adag yihiin, gaar ahaan dhiigaga adag sidii loo heli lahaa. Waxaa kaloo iyadan xusid mudan waxyaabaha soo jiiday inay labada xarumoodba xilligan soo gaaraan waxaa ka mid ahayd waxa wax badan laga fikirayayba si ay isku kaamilaan ee wada shaqoonteeda ay iskugu dhawaadaan in labada xarumoodba hal meel laga dhagax dhigo ayay ahayd qorshaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan oo soo jeediyey ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed. Laakiin way suurtoobi weysay arrimo la xiriira dhulka aawis. Waxaan jeclaan xaruntii hore ee bangiga dhiigga ee wasaaradda caafimaadka hoos imaanaysay in la wada dhagax dhigo xarunta qarno gurmadka degdega iyo bangiga dhiigga. Laakiin mihirgelin xarumo kala wada raadinay kadib waxay noqotay in wasaaradda caafimaadkana isbitaalka Banaadir ay dhexdhigato oo iyadu ay ku shaqeyso. Annaguna harkaaysa ma aan dhexdhigno, annagu ku shaqeyno. Laakiin labada xarumood way iskaamilayaan, wayna isdhamaystirayaan, wayna isku xirnaan doonaan insha Allah. Aad buu maasan yahay Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcaale, agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya oo wareysi siinaya barnaamijka dabagalka wararka. ugu dambeyntiina maanta duhurnimadii waxaa tiro hoobiyeyaal ay ku soo dhaceen xarunta Xalane ee taliska ciidanka AMISOM oo ah ee aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Hoobiyeyaashaasi ayaa ku soo dhacay gudaha xeradaasi, waxaana la soo sheegayaa in khasaare dhaawacyo ah ay kasoo gaareen shaqaale ka tirsanaa dadka halkaasi ka shaqeeya, iyadoona markaasi ururka Al-Shabaab oo sheegtay hoobiyeyaashaasi inay soo tuureen ku sheegay in ay markaa dad ku dileen kuwa kalena ay ku dhaawaceen oo markaasi xeradaasi joogay oo ajaanib isugu jiray iyo kuwa kale.
wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Iswaan ayaa cambaareeyay weerarka hoobiyaasha ee maanta lagu tuuray xarunta xalane oo ay degan yihiin hay-adaha qaramada midoobay taliska AMISOM ee howlgalka midowga Afrika iyo safaaradaha qaar ee dalalka caalamka ee Soomaaliya halkaasii safaaradaha kule. Waxaana uu sheegay in ficilkaasi argagaxa leh aanu markaasi lagula kacay shaqaalaha qaramada midoobay kuwaasoo shacabka Soomaaliyeed kala shaqeeya arrimaha ay ka mid yihiin caawinta nabadda, samafalka iyo arrimaha kalante ee bulshada, ayuu si hadalkiisa ku taray James Iswaan. Wuxuu sheegay in aysan marnaba cabsi gelinaynin waxyeeladaasi oo kale in marka ay shaqaalaha qaramada midoobay u joogsan doonin. Wuxuu sheegay in aysan marnaba dhaawici doonin arrimahaasi. Wuxuu xaqiijiyey in ay dhaawacyo soo gaareen dad halkaasi ka shaqeynayay. Wargiga qaramada midoobay ayaa waxa uu sheegay in tallaabooyinka ay wadaan ay horey u sii wadi doonaan. Ilaa 7 qof ayaa la xaqiijiyey oo ajaanib kala duwan isugu jira in ay dhaawacyo kasoo gaareen hoobiyaashaasi maanta lagu tuuray saldhigga xalane ee magaalada Muqdisho. Ururka Al-Shabaab ayaa mas-uuliyaddaasi sheegtay. Inta ayaan ku joojinayaa barnaamijka dabagalka wararka dhinaca farsamada, waxaa iga saaciday Khalid Makki, Xaaji Banaadir iyo Maxamuud Mukhtar Kovi. Aniga oo kayna waa idiin daadiyay barnaamijka nabaddiino.